waxaan aada io aada ugu mahad celinayaa howlwadeenada t v-ga qaranka jamhuuriyadda somalilan aada iyo aad bad u mahadsan tihiin haddaan warbixin yaro kooban aad ka siiyo diyaargarowga iyo qabanqaabada xafladda iten may ee iidamkee bay noo qabsoomi doontaa maalinta khamiista haddii aybe idmo diyaargarow weyn ayaanu samaynay haddaanu nahay maamulka caasimadda sidoo kale madaxweynaha qaranka wuxuu magacaabay guddi heer qarana waxaa jira guddi heer degmaa iyo gudi heer gobola waxaanu ka midnahay dadka buddhiga u ah in xafladan ay noo qabsoonto hadii allayahaa qabanqaabo weyn baa noo socota magaalada hargeysa caasimadda oad ka dareemeysaan sagaalka degmey caasimaddu si iskumida ayaa qabanqaabadaasi ay uga socotaa xarumaha degmooyinka ayaad ka dareemeysaa saacadda iminka aynu ku sugannahay waxaanu kusugannahay degmada maxamed mooge oo caawa xaflad cajiiba halkan kusoo bandhigtay iyo diyaargaro weyn guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo tiimkii loo xil saaray ee ah guddida qabanqaabada dowladda hoose ayaa shaqo weyn aad iyo aada u qabtay ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa shaqaalweynaha dowladda hoose shaqada weyn ee ay muujiyeen sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer hargeysa oo iyaguna abaabulka iyo wacigelinta qeyb weyn ka ahaa oo muujiyey inay tahay maalintani maalintoodii inay tahay maalin qaran inay tahay maalintii aynu qarankeena aynu yagleelnay aynu rajeynana inshaa alla bidnlailriim qarankeena iyo dalkeenuba in u aduunka ictiraaf rasmiga ka heli doono hadii eebidmo boqolaalka sanee soo socdana somalilan inay sii jirto inshaa alla bidnillahilkariim aadiyo aad baanu d u mahadsantihiin waxaad ka dareemaysaan caasimadda u diyaargarowga siduu inoogu socdo waxaanu diyaarinay goobtii loogu talagalay xafladda itin may in lagu maro oo khayriyadii ayaanu diyaarinay sidoo kale waxaanu samaynay beertii xoriyadda oo iyaduna isbeddel weyn lagu sameeyey oo aada loo qurxiyey oo loogu talagalay dhalinyarta reer hargeysa inay ku dabaal degaan maalimaha ka horeeya itiin may waxa la bilciyey oo la qurxiyey dhammaan caasimadda waa la dhireeyey waa la calameeyey aad iyo aada baa loo qurxiyey meel kasta oo y dadweynuhu ku kulmaan waxaa lagu sawiray caalankii jamhuuriyadda somalilan meel kasta oo faras magaalaha ka mida degmooyinka iyo xarumaha dowladdana si wanaagsan baa loo bilciyo loo qurxiyey waxaanu kaloo ka shaqeynaa oo waajibaadkayaga ugu waaweyn ka mida xasiloonida iyo amniga guddida nabadgelyada ee heer gobol iyo heer degmoba waanu ka midnahay sidaa daraadeed amniga caasimadda ayaanu intaa ka shaqaynaynay oo dhammaan waxaa la howlgeliyey r muxuu ahaayeen ururadii nabadgelyada ee guddoomiyaashii nabadgelyada ee degmooyinka ayaa laga shaqaysiiyey oo shaqeynaya waxaa shaqeynaya ciidamadii amniga oo si isku mid a u shaqaynaya waxaa laga warqabaa guri kasta activityga iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda ayay ayaa laga warqabaa oo qaranku ka warqabaa marka si guud amniga ayaa looga shaqaynayey sidoo kale waxaanu ka shaqaynaynay anaguna bilicda iyo amnigaba waan islaba gacmood bidix iyo midig baanu kukala haynaa shaqooyinkaasa inoo socdaa shaqooyin baa xadleh oo aad iyo aada culusbaa socdaa degmooyinku degmo kastaaba tartan gaaray ku jirtaa degmo kastaaba dee astaamaheedii iyo calamaanteedii iyo diyaargarowgeegiiba yey ku jirtaa maalinta eighten may degmo kastaaba waxay ku soo mari lahayd ayay diyaarsanaysaa mid kusoo mara nin walba astaantiisa ayuu kusoo mari doonaa haddii abaydmo degmooyinkana waxay kusoo marayaan ay badanaa u wada qarsoon yihiin oo laga sugayaa maalinta itn may inay soo bandhigaan waxaa soo mari doona maalinta qiimaha badan leh ururadii bulshada oo dhammaantood soo wada mari doona hadday noqoto qhudradley iyo hadday noqoto iskaashitooyinkii gaadiidka hadday noqoto iskaashitooyinkii sarifka amba ururka sariflayaasha waxaa soo mari doona daladihii kala duwanaa dhamaantood ayaa maalintaa soo mari doona waa soo mari doona ardaydii dugsiyada hoose dhee iyo sarabw soo mari doonaanwaoomaidoon jaamacadaaarananowasoo mari doona ciidamadii kaladuwanaa u aadaareer argsiyo dhamaan somalilanba wada xiiseynayaan markaa qabanqaabada iyo tartankaas degmooyinku ku wada jiraan hoostaana laga wadaa degmo kastaana gaarkeeda ayay shaqadeeda gaarkaa u wadataa annaguna kormoriyo korjoogteynu baanu ku haynaa aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo maamulada degmooyinka ee shaqada wanaagsanhaya ugu dambeyntii ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan ee jiidaha hore fadhiya ehalganka ku jirana aad iyo aada baanu uhambalyeynaynaa waanu ogsoonnahay dareenkoogana waanu la soconnaa ilaahay waxaanu ka baryeynaa inay guuleystaan meel kastoy ku sugan yihiin ciidamada qaranka ee ku sugan muxuu ahaa gobollada dalke kala duwan amba caasimadda ha noqoto ee u diyaargaroobaya inay amniga iyo xasiloonida ka shaqeeyaan iyo inay cududooda qarannimo ay muujiyaan aada iyo aada baanu uhambalyeynaynaa waannu taageereynaa garabkoogaanu nahay ilahayna waxaanu uga baryaynaa inay guulaystaan jamhuuriyadda somalilan shacabkeeda ciidankeeda dadkeeda guulaysta ayaanu leenahay guulaysta guulaysta inshaa allah ilaahayna maalintaa nabadgeliyey iyo bashbash iyo barwaaqa ilaahay naogu gaadsiiyo أدي أدوان مهد سنتين سلام عليكم